waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo macadka ikhlaas. Dabcan anigu dadkii waxaan ka mid ahaa markii dambo isti iwala baxay wax ka aasaasay, balse aasaasayaalka hore macadka ustaad cabdinaasir oo ah macalinka hawlwadeeraha hawsha ugu badan wada maantay, ustaad liibaan mursal oo ka mid ah macalimiinta dugsiga sare ee waaberi ayaa ahay dadkii aasaasay macadka ikhlaas markiisii hore, balse anigu sanadkii 2019 ayaan dib uga soo biirnay macadkan. Waxaan la baxnay magacdeeda isti ayaan wada baxnay oo ku faraxsanahay maanta difcadii saddexaad inay ka qalinjabinayaan macadka markii ula baxay magaca isti, balse difaca ayaa ka horreysay xilligii ikhlaas intee jiray. Haddase waxaa la yidhahdaa isti ikhlaas academy of science and technology. Xilligii difcada koowaad aniga ayaa gacanta ku hayay markaas isti. Waxaa kaloo farxad inoo ah mar waliba inay gacan naga siinaysay wasaaradda waxbarashada galmudug, hadda nagala jiro gudoonka waxbarashada galmudug jidhadhaha maqodaya, oo mar waliba mataqaanaa shahaado qurux badan aan ardayda siinaynay oo ay saaran tahay tebaraha wasaaradda waxbarashada galmudug. Waa inta aan ugu duwanahay sida filaayo barafadyada kale ee magaalada ka jira. Markii ay dhiganayeen ardaydaasi ayagoo brogaraamka maraaya markaas wordka oo excelka kala maraaya macnaha word soo kal soo qaatay ayaa waxaa dhacday, waxaa lasoo dhejiyey shaqo MSF oo markaas soo qaadatay naytinkiiba ahayd shaqa lasoo dhejiyey ardooyinkii jaamacadaha dhiganayay iyo ardooyinkii dhammeeyeen iyo waxay isku diyaariyeen abla garayaan, but ma aysan fursad ay ku diyaarsanaa oo ay ku diyaariyeen CV-gii ama application letter-ka ay ku codsanayaan shaqadii. Waxaan xasuustaa inay aad ii faragelinaysay in mahad iyo dad la mid ahaa markaas oo kuleef ahaa dhiganayay ay ardayda jaamacadaha ka baxay ay u diyaarinayeen CV-dii kabta ay ku diyaarinayeen ka macnaha kombiyuutaradii ay baradkan ku qaadanayeen ay ugu diyaarinayeen. Marka waxaan lenahay waa dabcan mareheedii baa bay heleen waxay markaas diyaarinayeen qof walibana markaas sida ustaad Cabdisaaq uu sheegay qof waliba oo aqoonyahan ah waxaa looga baahan yahay inuu kombiyuutarkii wax ka yaqaano. Aqoonyahan markaa tahay de basically kombiyuutarada waxba ka garanaynin, isticmaalkiisa aan garanaynin, waxa aan soo kombiyuutarsid waa iska yartahay sababto waxaa maanta teknolojiyada aad qasr ay maraysaa. Marka qof waliba waxaa laga rabaa inta uu heerka secondary level u yahay in mataqaana uu ka garandago inuu barto kombiyuutarka. Sidaan ognahay manhajka lagu soo dhalay maanta teknolojiyada ee macnaha waxkooda iskuulada waa qayb aada muhiim u ah. Marka hadda maanta waxaan arki karnaa ardayda baxaysa sanadkan iyo sanad soo socdaba in badan oo ka mida ay heli karaan inay mataqaanaa kulliyadda IT-ga ay ku biiraan. Sababtana waxaa waaye manhajkii waa lagu soo daray, waxaan ka fahmayaa barafadyaal la helay alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan bogaadinayaa ustaad cabdinaasir oo shaqada sidii la rabay u waday sanadkii u dambeeyey anigu aad baan uga mashquulay. Waxaan leeyahay ustaad waad mahadsan tahay. Dabcan maanta fursadda kaloo la helay waxay tahay waxaa lagu soo daray website oo si online ama qofka soo gurigiisa jooga 10 kus ka qaadanayo. Waxaan ka baqaynaa in aan ayra tirkeen shaqo joojinno ka sameyso. De sida wada ognahay dhammaan fildiyada maanta la isticmaalo sida caafimaadka oo kale, ganacsiga oo kale, waxbarashada oo kale, even security-ga tiknoolojiya maanta ka shaqeynaysa. Tiknoolojiya ayay isticmaalayaan. Sida bisad ku taabtay waxaa arkaysaa business-kii maanta tiknoolojiya la qayb ka qaadanaya, caafimaadka tiknoolojiya la qayb ka qaadanaya, waxbarashada iska daawarkeeda. Sidaas marka waxaa waaye waxbarashadu sare u kacaysaa. Waxay sare ugu kacaysaa waxay tahay ama ay hore u gudbaysaa waxay tahay the availability of modern technologies. Technology casriga ah ee jira ayaa sare u qaadaysa. Maanta wuxuu qof walba awood u leeyahay soo gurigiisa jooga, mobile baa la haystaa, computer baa la haystaa, in aan cashar ka qaadan kartid ustaad aas ka soo hor istaagay halkan buu ka siinayaa. Hadda aan isoo hor istaagay halkaas baan ka siinayaa. Marka aad baan ma siinayaa ustaadiyaal.